dalkani maamulkii soo bilan balantu shacbigani la galay wakaabadi soo bandhigay dantana dantana bay dhexdiiga jiray. Wasiirkeena abiyuhu bayaan madaxweynahani xilku u binayay buu ka qabtiray baylaha. Wasiyo, wasiyo, wasiyo oo laga baxyo waxwa beebukii hirgalay. Wasiirkeena abiyuhu bayaan madaxweynahani xilku u binayay buu ka qabtiray baylaha. Wasiyo, wasiyo, wasiyo oo laga baxyo waxwa beebukii hirgalay. socoto halkan magaalada Ascanood wax yar baa maanta maqan kulan waxa muujinaysa dareenka ay dadka magaalada ku qabaan bay ku turjumaysa marka wasiir waxaan leeyahay ku soo dhawow magaalada Ascanood waxa wareysan doonaa dilaydmo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha marti sharaf kala socota maayirka degmada Ascanood jananada haweenka dhamaantii waxaad ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Ali Marwayn, mudane Wasiir ku soo dhawow gobolka Sool. Gobolkaagii amaankiisa iyo horumarkiisa aad ogtahay, waad aragtaa bulshadii gobolka Sool oo dhammaystiran oo aan idinka maqnayn rag iyo dumarba maanta waxay bacadka u tubnaayeen soo dhawayntaadii u soo baxeen. Runtii waa xilli wanaagsan baad ku soo beegantay Wasiir. Muddo dheer dadkani kulliba way jalanaayeen, halkan waxay u tubnaayeen soo dhawayntaada. Aad waxaan ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo booqatid gobolka Sool adigoo ah wasiir ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Meesha loogu baahida badan yahay dadka baahidoodu waa biyo, noloshoodu waa biyo, horumarkoodu waa biyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan bulshooyinka gobolka Sool gaar ahaan degmada Ascanood uga mahadnaqayaa sida diiran ee kalgacalka leh, ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ixtiraamka leh ee ay noo soo dhaweeyeen. Waxay na tusaysaa in dadka iyaga iyo ummadda aanu ka soo jeednaa iyo constituency-ga aanu ka tirsannahay ay yihiin dad sharaf leh oo karaamo leh oo heegan u ah wax wada qabsiga iyo wax wada lahaanshaha Soomaaliland.
ووقتي أذاك رنتي ووقتي آدو أذاك وأبار الشيران ودادكو بيه لآني شرطو ما نحاين رنتي مدلبان إلا يسول لوي إيو سببات شراب بدن أوجود لكن مركا آن رنتك إكشيغو دادك حقي سيكاتي مرت وينو تغينا مقالة إنو قلي دورنا وينو سوريسان دورنا وهي هولو جرتو وينو سكا ورايسان اينا وهي عن هرقايسا كلاني من نوان ويدين شاكي دورنا وهي عن لاتشوكتان نوان نور شاكي دورتا دامان وحان مرنبات كو علينا يا وحاكا موغطا عافيمات مقالة الله سعانو وحاكا موغطا وذاتشير وحاكم مغضو اهل نمو وحاكم مغضو انا ايدان توذي قرتين وحي مرخاتك كم مرخاتك عيسا ان حسبك التلاضة هاي اي كلمية هي مدحوينة جمهورية سومالي لان وان وزير كيسي احيبا ان اي دقمدا لاسعانود او ديارتا هاي ان اي حكومة دمانتي جرتا وحلقة بصدا اهد اي اهد بان دي سلامي يا دمانتي وسير كنا بحساني بيان مدح وين هاني كل شد الرجح لا يستيبو بدانا ورسي ضيو خيال خيال خيالي قلنا قبحيو وحوا فوقي فوكس دي وصير كنا بحساني بيان مدح وين هاني كل شد الرجح لا يستيبو بدانا ورسي ضيو خيال خيال خيالي قلنا قبحيو وحوا فوقي فوكس دي شذي ذا لغصري هل ينقى باتشيو بقركو كاي لا لحم بقركو كاي لا لحم wasiirku waa inoo jooga arrimeen iyo waxa aynu qabno iyo waxa aynu taban ino dhan kastaba haday tahay xagga horumarka haday tahay xagga ganacsi haday tahay xagga mashruuceed wax badan baynu ka filaynaa oo uu safarkiisa doono la socda sidaa darteed kulli waxa weeye qayb kasto ay u tahay dadweynaha reer laascaanood uu la kulmayaa maadaama ay qoraxdu nooshahay inaynu wasiirka ku soo dhaweyno si uu dadka ugu mahad celiyo intaas un baan ugu socdaynaa maanta wacdadu aad u kulushahay waxaynaga ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda somaliland shacabka reer laascaanood aad iyo aad ugu mahadsan yihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ugu soo baxeen wasiirka soo dhaweyntiisa waan uga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirku wuu inoo joogaa wixii warbixina wuu ina siinayaa wixii inoo sideyna waynu kala hadhaynaa wixii aanu haynana waynu ku wara jiraynaa waa maalin khayr qabta
ومعنا الرحمات كيراينا نسوقينا إلى واحد نجا بريدا الرحمات خير قبا وسير كسر عال كيسة يا دراب خير قبا على سوكا بالأمين ردا إلى غروب تنا سوسة يا أمين دا وأنا راكو صار دواينا أنا لو أبل شوان تقول كصال وسير ك خيرات كبيعة إصال يا سناج يا حيسمو قاقي صار يا سناج يا حيسمو كل صار دواقل القاقة السلام عليكم عادي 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 بان روتيب بغادين يا دوينا ريال سانوت او يراح اسمه بدي او سي عادي عادي قيمة بان روتيب سودوي وسيرك بي اي وفتي دي لسعوتي تاسو روتيب موشن ايسا اسكو دومني مدنمو بسيل ايو تنتيو اللي فهمي وعن عادي عادي بغادين يا مرلوات مامولك قبلك ايو تدوينا عقاشة وضياشة قويانك هبلا دمانتين با آد بينا ورنتي وحيوتاي تسالة عصوب ايو فرين رنتي ايوتاي ديغان ندكالة ايو سيما دا قبل كان نفتكيسا ايو قبل ادكالة درس قبل الله سيدا حيسيمو ايو مهوها بران ايو بوه اللوا رنتي انا ايقونا سيدا صوكالة انكرتشين ايو انا يوسو دوويان وغانا مدوبان وحيد دانوهو دا المدن وصير kusoo gobolka sool ee waad aragtay dadweynahi maanta oo dhan baati ku tagnaayeen soo dhoweyntaada iyo in meel qamsare maanta waxa muuqata in mudan wasiir dadkii gobolka sool ku noolaa waa kuwa qof kama hadhin maanta meel qamsare kugu soo dhoweyeen runtii waxay taas muujinaysaa in ay wasiir aad loo jecel yahay dadkiisuna ay wax badan ka filayaan wasiirku wuxuu noo sheegay in mashruuc far badan oo biyaha lagu horumarinayo oo wasaaradda horumarinta biyaha ay wado uu ka fulin doono magaalada Laascaanood in badan baynu sugeynay runtii inaynu gobolkeena ka haqabeelo biyo maanta meel walba oo deegaankan ka kooban yahay hawdeenu walba biyahaas way gaari doonaan. aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkiina sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee sida fiican noo soo dhaweeyey ee na tusay qalbiga furan ee runtii aanan filayn dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaa moodaa inoo tahay waqti cusub oo bilaabmay. waxaad moodaa hogol caafimaad inayna martay. waxaan ilaahay ka rajaynayaa in ilaahay roob inoo shubo oo raxmadiisa inoo ku deeqo oo ilaahayna soo qaboojiyo oo ilaahay ummadiisa u naxariisto. saasaan ilaahay ka baryaynaa biidnillaah waana helaynaa. waxaan kaloo idiin sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan ku dhawaaqo maanta inaanu degmada Laascaanood la gelin doono lacag hor u dhaca oo aan uga qorshaynay sanduuqa SDF ta oo gaaraysa $5 million. wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in lacagta baahideeda la sii wadi doono ilaa inta reer Laascaanood biyo ku filan ay ka helayaan. waxaan mar labaad idiin sheegayaa inaanu ceelal aan ka yarayn. mar bay kaftameen waxay yidhaahdeen qolaa kaftanto waxay yidhaahdeen wasiiradii biyuhu waxay u badnaayeen xagga Nugaasha. marka Nugaasha wax ku dhaceen baa laleeyay hawdka aadi dad badan baa cabasho ka muujiyey. waxaan ballan qaadayaa 4 ceel oo soo socda inay hawd ku dhacaan haddii aan la idin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. wixii hawla ee aynu kala leenahay waynu iswaraysan doonaa. waxaan idiin halkan idinku soo gaarsiinayaa salaan iyo sharaf iyo karaamo aan idinka sido madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan rabnaa inaynu ogaanno horumarku waa nabad. haddaynu nabad helno horumar waa helayna. dadka inaynu la macaamilo oo si fiican ula macaamilo oo hay-adaha idiin imanaya iyo dadka wax idiin qabanayaan inaad si fiican ula macaamishaan. yaan idin kula dardaarmaya nabadana ilaalisaan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
قبا مرنبا كما بيريان سيدي بارك الله قدري باقشو باقشو هم تلو قدري وسير كنا بحساني بيان مدح وينا حاني كل شدا بلاتشح لاستيبو وصير كنا بحسن بيان مدح وينا هني كل شدا بلاتشح لاستيبو بنانا وهرس Bakar.